koobkan oo loogu magacdaray koobka isdhexgalka dhallinyarada tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar oo uu qabanqaabadiisu lahaa siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baari ayaa lagu soo gabagabeeyey tuulada Baari oo in muddo ah koobkani uu ka socday. Koobka ayaa inta uu socday waxaa ka qayb galay ku dhawaad 14 kooxood oo ka kala yimid tuulooyin dhowr ah. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa finalka isla soo gaaray laba xul ee ka kala socday tuulada Baari iyo sidoo kale Buulo Jasiira oo ugu dambeyn ay ku guuleysatay tuulada Baari. Siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Baari ayaa koobkan guddoonsiiyey kooxda ku guuleysatay ee ka socotay tuulada Baari, halkaasna waxaa hadallo kooban oo hambalyo ku aadanaa ka jeediyey guddigii maamulayay ciyaarahan inta ay socdeen. Kooxaha ku guuleystay waxaa ka mid ah kooxda lagu magacaabo xulka Baari, taasoo aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaantaana si aad iyo aad oo aad u wanaagsan. Guusha qofkaas maraa raacaysay kooxda la guuleystay inaan ikana hoos isku dhigan oo ikana markaas inaan ikana sas camal u qaadan inay kor isku qaadaan. Inta dhalinyar ka soo qayb qaadatayna waxaan jecelnahay inay diigsadaan, waxaan jecelnahay intana dhageysanaysa, intana fiirsanaysa, inta bulshada inta u gaaraayo warkeena insha allah inta madaxdeena ah oo hirshabeelle ka taliyo ayaan ku salaamaynaa insha allah meeshaan. Waxaan jecelnahay siyaasi Jaamac Maxamuud waan soo dhaweynaynaa sida wacan oo koobkan usoo agaasimay iyo gruubkii garbiisa joogay aad iyo aad ayaan maarta u mahad celinaynaa kaalinta weyn ay ka qaateen habsocodka koobkan maanta uu lahaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin shukro, taasoon ku ciyaarayney intaasoo maalmood 12 kooxood oo naheed maanta ugu dambeeyay ciyaartii ugu dambeysay koobkii. Waxaan guddoonsiinaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo kooxda degan tuulada Baari lagu magacaabo xulka. Siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Baari ayaa dhankiisa bogaadiyey sidii wanaagsanayd ee ciyaaruhu ay u dhaceen iyo kooxaha ka qayb galay. Raxad gaar ayay ii tahay inaan guddoonsiiyo koobkii aan ka daahfuray tuulada Baari. Runtii waxaan ammaanayaa guddiga sportiska tuulada Baari, ugu horeeya guddoomiyaha sportiska tuulada Baari, runtii shacabka reer Baari waa u mahadcelinaa sida quruxda badan ay u martigeliyeen koobkan. Runtii reer Baari waxaan leeyahay waa maasantihiin kun iyo koojir, waa idin mahadcelinayaa. Koobkan waxaa ku guuleystay kooxda xulka Baari. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Yaqalfa oo xafladda nagula sugan. Runtii agaasimaha guud ee warbaahinta City ahna musharax u taagan xilka xildhibaanada baarlamaanka ee akhlaqa hoose ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii maanta caawa farxad gooni ay ii tahay. Waxaan u yeerayaa Yaasiin Xuseen Saalax oo noqday ninku ugu goolka badan. Waxaan u yeeray Yaasiin Xuseen Maxamed Aadan, wuxuu ku guuleystay. Yaasiin wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu goolka badnaa, kaligiis wuxuu dhalay 8 gool, wuxuu muteystay abaalmarin. Waxaa guddoonsii doono Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Yaqalfa, agaasimaha guud ee warbaahinta City, ahna musharax xildhibaan golaha shacabka. Mudane Maxamed Yaasiin soo dhawow. Ugu dambeyn musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Yaasiin Mahdi ayaa soo xiray. Si guud iyo si gaar waxaan ugu mahadcelinayaa Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baari oo ah siyaasi da'yar, fikirkiisana ka soo dhex mushaaxay ama qalbigiisa ay ka soo fushay in la qabto koobkan isdhexgalka bulshada, isagoo aanan cid taakulaynin, isagoo aan cidna garab taagnayn. Waxa uu fikirkiisa ama maskaxdiisa ka soo maaxatay in uu qabto koobkan isdhexgalka bulshada. Aad iyo aad ayaa u wada maasan yihiin inta koox ay ka faa'iidaysatay koobkan isdhexgalka bulshada ee lagu qabtay tuulada Baari. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa shacabka degan tuulada Baari, sida habsamo socodka le ay u taageereen ama ay u soo dhaweeyeen koobka lagu qabtay tuulada Baari. Aad iyo aad u mahadsan tihiin dhammaantiin, waa idinkaga mahadcelinayaa. Cumar Guxur, Baynta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso,
كلية وحضو باعان تهي إن اتفلو سار تبوغينا فيسبوك أما ات سبسكرايب دهضو جنال كينا يوتيوب أذيكو وبرت الماميت سنية سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات ورباهين تينا أوهل ورار إيه برنامجيو أذيكا كاهد ليه.